الله الرحمن الرحيم داوديال ملو جوجتان كسو دوايد برنامجكا مدرسة شبيلة او مانتي مرتي نوغو يهي دكتور حسن شيخ علي او يسوغو كميدا اقوينهن دا دلكينا سوماليا و اقوينهن هيستا شهادة بي اج دي او وكا هيستا علونتا انترناشنال ريليشنكا ام حريركا عالميكا و هبكا دوني دا اي او دا حريرتو دادكا كو دقن اي حاج دبلوماسي ديت اي حاج مامول با dottore kuso dhow barnaamijka madasha shabeelle wadowe barnaamijka dawadiyal waxaan inta badan maanta aynu ku qaadaa dhigi doonaa si hoose hanaanka liiraahdo 4.5 ama 4.5 oo hadda loo qaybsado awooda Soomaaliya iyadoo hanaankani marka la bilaabayay lagu tilmaamay xal balse isla markaana ay bilaabatay eedeymo ama dhaleecno loo soo jeediyo wax aan maanta kala doodi doono doctor Xasan Sheekh Cali Nuur haddu Ilaahay ilaahdo doctor marka hore waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo su'aal ah maxaa loo doortay habkani 4.5 su'aashan iyada ah oo maxaa loo doortay 4 beelood iyo bar ama 4.5 waa wax qof kasta oo Soomaali ah uu ogyahay inay jiraan laakiin xaqiiqa ahaantii aan weli si sax ah aan looga doodin ilaa heer ay gaarto inay noqoto waxa luqadda qaraar lagu dhaho taabu wax aan laga hadlin oo laakiin la isla ogyahay oo mamnuuc ah oo mamnuuc ah waa la ogyahay laakiin lagama hadlayo sababtu waxay tahay mowduuca ayaa wuxuu leeyahay xasaasiyad gaar u leh xasaasiyad gaar ah marka uu leeyahay waxaan ka wadaa macnaha dadka Soomaaliyeed oo marka la fiiriyo ama laga eego waxa la dhaho citizenship ama muwaadinimo la dhaho dadka Soomaaliyeed muwaadin qofka maabka Soomaaliya gudihiisa ku dhashay waa muwaadin wax kale oo identity kale oo leeyahay oo loo ogol yahay ma jirto oo aan ahayn inuu yahay Soomaaliya citizen inuu yahay oo ay tahay full stop laakiin nasiib darro waxaa dhacday dalka Soomaaliya in aan rabno inaan noqono muwaadiniin oo ku abtirsada dalka Soomaaliya laakiin intaanan Soomaaliya aanan noqon oo aanan muwaadiniin Soomaaliyeed aanan noqon bulshadeenu hoosta ayay ka beelaysan tahay marka adduunyada dhan ama dunida dhan waa soo martay bulsho beelaysan laakiin bulsho beelaysan markii laga soo gudbay from community base oo loo gudbay national identity loo soo gudbay waxay ahayd in laga soo gudbo abtirsiimadii beesha oo waa maxay haddii ardaygu uu dhiganayo dugsiga dhexe ee uu ka gudbo oo ay tahay dugsiga sare inuu galo ama uu galo suurtagal ma aha inuu sito buugtii iyo manhajkii uu ku soo dhameeyay dugsiga dhexe laana hadda wuxuu galay dugsi sare galay waxaa laga rabaa manhaj cusub waa darajo hor leh waa darajo hor leh marka qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay anaga waxaan qaran noqonay oo aan dowlad noqonay 1906kii bishii July 1st waxaa la rabaa marka maalinkaas wixii ka dambeeyay inay noo bilaabato abtirsiimo cusub oo la dhaho Soomaaliya oo aan wixii ka horreeyay aan joojino nasiib darrada lagu dhacday waxay tahay marka ma markii nala siinayay dowladnimada ayaana diyaar u ahayn mise waxaan xambaarsanahay oo aan sidanaa marka wixii ka horreeyay dowladnimada ama waxaa la midnaha sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku dhahay kuwa qolyo carab ku reer baadiye ah ayaa nebigu u yimaaday markaasay dhaheen ilaahan rumayna markaasaa ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa wuri quuluu aslamna u sheegow dhahay inay dhahaan aslamna waa soo islaamnay islaamnay faqad sababtu waxay tahay walama yadkhulu aliimaanu fii quluubikum bacd wili iimaanki saxda ahay qalbigiina ma gelin oo wili adigu badaawadi iyo hirbaadiinimadi aad ka timaadeen islaamka sida caamka aad u aqbasheen laakiin ruux ahaan iyo nuxur ahaan islaamku idinkuma duxin ama idinkama daadigin marka aniga markii aan noqonay Soomaaliya oo ay ahayd inaan noqono citizens of Somali state muwaadiniin ku abtirsada dalka Soomaaliya nagama daadigin oo wili waxaan ahay dad oo banaanka ka jooga yacni
niishi hoose oo ay joogeen abtirsiimadii oo ay u sameeyaan national identity ayaa ayaga waxay noqdeen horseedayaasha abuurayaasha waraabiyaasha kubciyaasha naaxnaaxiyaasha wixii ay dhiliga soo guur ee qabyaalada iyo qabiilka iyo qashka ay sameeyeen markaas waxaa dhacay dhinac kale jirto ayaa mahan dad ka socoto marka qaarkood dadka qaar waa isaga hornimada nimba sheeko muhiim ah wuxuu noo sheegay cisad uu markaan tagnay Djibouti oo aan soo dhameynay shirka oo aan ka soo bixinay airport-ka Djibouti yaa nin la dhaho Mursal oo ah ninka haysta Jarmalka haysta Aman wuxuu dhahay yaa yaqaan erga madaxweyne meeshuu ka yimid waalis fiiri wala baday wasiirri yaa fadhiyeen dad fara badan ayaa fadhiyeen oo balax ah oo dowlad ka tirsan oo hadda magacooda aan sheegi karo wasiir hebel wasiir hebel aan dhihi karo oo muhiim ah iyo xil dhibaano dad badan aan fadhiyeen markaasaa la yidhi ma dhaqan inoo sheeg wuxuu dhahay geelayda dabcan soomaalida in uu geela baadiyaha ku haysta geela waa kala dafaan marka wuxuu yidhi geelayda si oo nin kas nin keligiis geeliisa ilaasho kara ma jiro adiga geelaad leedahay aniga geelaan leedahay faaduma geeli leedahay maxamed geela isla isu keensanaynaa waa isku ilaashanaynaa kuwa kaloo geeda naga dafay aan ka ilaashanaynaa marka la isu yimaado oo geeleydu isu timaado waxay sameystaan difaac mushtarak waxa la dhaho ama common defense markaasay waxay magacaawdaan nin oo hoggaamiya geeleyda oo dagaal geliya haddii in kasta dhacdo qolo kale in kusoo duusho wuxuu dhahay ninkaas waxa la dhahay madaxweyne Soomaaliya marka waxaa dareemaysa marka geel nimankii loogu talagalay inay geela la kala dhacayo ilaaliyaan macnaha ninkaas Soomaalidu xoolaha ay leedahay waa kuwa geelayda xoolaha ay leedahay nin qofka geel ha sharaf leh haddana geela ninka difaaca sharaf leh ninkaasa waxaa loo bixiyay madaxweyne la dhahaa marka waa tahay waan gartay marka dhammaanteen Soomaaliya waxay wada rabaan sharafta waa geelay waa sharaf marka madaxweynihii rabaan marka madaxweynayaashina haddii la keeno dowladnimadu waxay dadka ugu qaybinayaan ama ay u haynaayaan sida geela la soo kala qaato loo qaybsado wiliba way ka sii gabyeen oo waxay yiraahdeen geeladu waxay yiraahdeen geelu xalaalna ma aha xaraana ma aha ninkuu xerada ugu jiro ayaa iska leh macnaha waxaan ka wadaa dowladnimadu inaad si xalaal ku soo xareysato oo xalaal xukunka in xalaal lagu dhiibo inaad sharci ku soo marto inaad u soo marin muhiim ma aha ee waxa muhiim inaad kursi ku fadhiisato marka aqligaas oo saas oo aqligii geelayda ah oo badaawada ah ayaa wuxuu keenay markii la keenay oo dowladnimadii Soomaaliya la keenay meeshii saqaafadii iyo dhaqankii iyo hab nololeedkii dadka la bari lahay geelayda lama barinay sidii yaa la sii watay markaasaa geel yaa markii xoon noqday jananada in la kala xoogo safiirka in la qaato wasiir in lagu noqdo gudoomiye in lagu noqdo maareeye in lagu noqdo madax in lagu noqdo hantida ummadda lagu qaato oo xalaal iyo xaraan aan loo fiirinayn dhaqankaasa wuxuu sameeyey inuu basii xoojiyo dhaqankii beesha oo ay ahayd inaan ka guurno abtirsimadaas oo u guurno xagga marka sida reer miyo Soomaalidu ay geel u kala dafaan oo ay geel u kala xoogaan marka maxaa lagu doortay 4.5 marka 4.5 marka maxaa keenay marka waay markii deed sida iska caadiga ah geelay wax ma reebaan marka waxaa loo baahday marka Soomaaliya dowladdii 30 sano jirtay geelaydaas ay maamulaysay geelaydi markay maamulayeen way isku dagaalameen sida caadiga ah oo baadiyaha geel isku dagaalama jireen markii meel la isugu keenay oo wili geelaydi waxay rabaan sidoo kale waxay rabaan inay ku soo celiyaan
oo hadana sidii igu ay qaataan madaxweynaha jananka wasiirka wasiirka arrimaha dibadda maareeyaha isku duwa kulli dadka waxa inay qaataan cid waxba inay u reeban ma ogol tusaale cad waa bixin karnaa oo fakti ah magacyadii iyo positionkii iyo waqtigii iyo meesha joogeen dhammaan systemkii dowladnimada ee Soomaaliya over soddon iyo mataqaana afar sanadood oo afar sano ay ku milgaarayd konton iyo lixdii ilaa sagaashii kowdii wax alla wixii waddankan xil laga qabto waa la yaqaanaa dadkii qabta waqtigay qabteen magacooda documented way waa qorayn waa la yaqaanaa boqolkiiba sagaashan iyo siddeedna waxay ahayn geelay ahay okay geelaydii marka oo geelay ahayeen ma waxaad ula jeedaa foorka laftigooda foorkani of course foorka waay foorkani qayb ka mid ah qaadanaysa maya xoog of course iga qaadanaya xoog iga la xoog dhaqtada qaadanaysa marka si loo celiyo marka oo loo soo dhiciyo xaqa beeraleyda iyo rebelidka keliya waxa lagu celi kara waxay noqotay foorka intaas keliya maaha geelayda laftigeed ayaa waxay u baahan tahay in la kala celiyo marka si loo kala celiyo laftigooda waa la simo waxa dhahay adiga geel jire lixdii koobaad leedahay adiga geel jire lixdii koobaad leedahay adiga geel jire lixdii koobaad leedahay saddexdan geelay min lixdii koobaad la siiyay beerileyna waxaa la siiyay lixdii koobaad la siiyay ridbalidna waxaa la siiyay nus aa la siiyay oo saddexdan laba ah marka nolosha fiir marka Soomaaliga ah ama bini aadmiga waxay kasoo bilaabataa xoolo dhaqato xoolo dhaqatada waxaa ku xiga beerilay beerilay waxaa ku xiga reer bilid marka qolo kastaba qolada ay ka dambeyso waxay uga dhowdahay ama uga fiican tahay dowladnimada xoolo dhaqatada iyo beerilayda waxaa dowlad laga dhigi karaa beerilayda beerilayda iyo reer bilidka waxaa laga dhigi karaa dowlad reer bilidka Soomaali waa dowlad gudi markii geelay waxaa la siiyay saddex min lixdan iyo kow meeqa waa oo dowladdii oo dhan oo dowladdii oo dhan almost waa maxay boqol iyo siddeetan iyo saddexay qaateen boqol iyo hadday iyagu isu codeeyaan oo beeraley iyo ribad ay meel kale u codeeyaan way ka kaaftoomaan iyaga bisaa isku filan laakiin nasiib wanaag waa geelay wax iskuma ogola marka markii maadaama ayna wax isu ogoleen waxa bartoor wax uga soo dhacaya ribalidki iyo beeraleyda okay waxaa timaada marka arrin kala timaada marka arrintii marka markii hore waxay ahayd hal teeram dad wuxuu uga lahay oo shirka joogay Djibouti carta marka lagu gaarmay waxay sheegeen hal xilli lagu talagalay in 4.5 kan la isticmaalo sabtu waxay tahay waxaa dadku waxay mala awaalayeen markaas hadii dowladda la suubiyo oo maamulka systemka la suubiyo oo Soomaaliya lagu soo laabtaba wixii inay fiicnaanayaan oo la heshiin doono oo dowlad shaqeynaysa imaan doonto oo dadka la tirin doono oo marka doorashada ku xigtaba ID iyo ama taqaana identity inuu geli doono oo wuxuuba dhammaan doonana lagu talagalay laakiin after 20 years meeshii maalintaas aan kasoo bilownay ayay taagan tahay shan mar la sameeyuna ayaa maraysa stillna wax isbedelow haya oo la taaban kara malaha waxaa dhacda marka arrin kala jirta marka oo cajiib ah dabcan dadka Soomaaliyeed lama tirin markii la dhahay afar iyo dhibic shan waxay ahayd horta in laga dhigo shan ma ahayn in laga dhigo afar iyo sababta waxay ahayd reer beledku beerileyda kama yara ama geelayda ugu yaraan qayb ka mid a geelayda kama yara yacni uma malaynayo in oo geelayda joogto gobollada dhexe tusaale ahaan inay ka badan yihiin reer beledka Soomaaliya aniga uma malaynayo inay ka badan yihiin laakiin haddii Soomaali waayo warankooda iyago watay meesha la tagay markaasaa la dhahaa bal haddii wax aqbalayaan wax la siin laakiin arrin kale meesha ku jirta oo muhiimaha meesha ku jirta waxaa meesha ku jirta dadka oo la dhahay haafka dadka la dhahay dad fara badan oo asxaabtayda oo saaxiibadeed oo macalimiin asxaab ayaa koot aan ku qaataan marka waxay ku leeyihiin aniga nusaan ahay marka nuskii waxay ka dhigeen nus oo qofka shakhsiyadiisa ah oo macnaha qofka inuusan ahayn waa midda usoo socday micnaha 4.5 kan dadka qaar waxaa jira dhaliilo ah in muwaadiniinta qaar uu ka dhigay muwaadiniin labaad foorkiihiin muwaadiniinta koowaad second citizen saa dhaha macnaha marka muwaadin oo darajada labaad dareenkaas marka asaga ah oo muwaadinka haddii uu 5 ku jiro inuu yahay muwaadin darajada labaada ama second citizen waxa ay dhahaan inuu yahay
taas looguma talagelin haddii marka dadka ay u qaataan tafsiirkaas run ahaantii ma noqonayso oo keliya mid marka hore la isku dulmiyey oo xuquuq lagu dhumiyey ee xanuunkeedu waa sii labalaabma la'anu qofkii bersonaalitigiisa ama jiritaankiisa ama kayaankiisa hadduuna dareemayn inuu yahay equal citizen with other Somali man or women hadduusan la sinayn taasaaba dhaawac kaleeta ah oo macnaha qofku haddii uu waayo matalaad siyaasadeed ama xuquuq siyaasadeed qofku hadduu waayo laakiin uu inta karta waxa ay dhahaan oo breed yacni inuu yahay qof sharaf leh oo honor yahay hadduu dareemayo waxba ma ahaateen la'anu wuu kasoo kaban lahaa laakiin tan waa mid oo oo ka fog oo qofkii dareenkiisa taabanaysa saas darteed qatarta ku jirta ama foolxumada ku jirta qofku inuu waayo matalaad siyaasadeed oo keliya waxaa ka xanuun badan dareenkan qofku inuu gudaha ka dareemo isagoo Soomaali ah in qof kaloo Soomaali ka fiican yahay midda ugu xun oo aan loogu talagelin marka hore inay dareenkaas dhali doonto kaasuu ahaa saas darteed haddii waxaad tiri waxaa jira rag saaxiibaday ah oo point fiveka ku jira oo qaba su-aalooyin ah tirikoob haddii la sameeyo okay yes dadka markaan dibeed garayna marka ama aan doonna marka maxaan u sheegnaa waxaan dhahnaa horta waxaana asal ahaan waxay ahaayeen ku meel gaari ahaayeen nin oday ahaana sheego wuxuu yihi waxaana xalna maahay muxuu xalna maxay xaq maahan muu xali ahayd macnaha dadkan marka haddii la tiriyo amaba haddii aan ka gudubno oo aan noqono umad ilbaxa oo aan ka gudubno abtirsiimadii awowayaasheen ay lahaan jireen oo midda ay hadda tahay inaan anagu aan qaadanno oo Soomaaliya ah aan qaadanno haddaan qaadanno dadkani ayaga ayay u badan tahay haddii wax lagu qaybsado number inay noqon doonaan numberka ugu badan Soomaaliya sababta waxay tahay waxaa cadaynaya cufka meelaha ay degaan degaanada ay joogaan oo ay ku nool yihiin Soomaali waa la yaqaanaa yacni guryahoodaa muuqda beerahoodaa muuqda socodkoodaa muuqda laamigay ka muuqdaan waa la yaqaan waa loo jeedaa Soomaali waa afar xabo istaqaana marka haddii inta la istiriyo ID lasoo saaro oo dadka ay tiro noqoto inay iyagu ay noqon doonaan majority ay noqon doonaan dad kaleeto oo hadda kuwa warbaha sita oo geela ka yimid oo ayagu dhirka isla maraya inay minority noqon doonaan iyaduna waa arrin kaleeto cad laakiin hadda waxay tahay hawada la jiraa marka marka aan soo degno oo miyir yeelano oo Soomaaliya noqono oo dadka la tiriyo ayaa ay tahay in markaas ay soo bixi doontaa laakiin aniga Soomaali ahaan in Soomaaliya ahaan waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali ee dhigaysanaysa gaar ahaan walaalahayga Soomaaliga oo isku dalka iyo danta iyo diinta aan nahay walaalayaalow middaan oo adinka aad ka dhex abuurteen awood qaybsigii oo ah in aadan nus ahaynin oo aad second citizen aad tihiin ama muwaadiniin darajada labaad aad tihiin walaalayaalow taas billaahi caliikum iska saara dhib idinkale dalkan dadkan ma jirto waxaad na tihiin muwaadiniin daraja ula waan gartay hataa haddaan ka gudubno nidaamkan 4.5-ka waxaa loo sameeyey in dowlad lagu helo cadaalad dara jirtay ee xukuumadii hore in loogu gudbo hase yeeshee nidaam dowlad adiga hadda waxaad tahay qof aqoon u leh international relationka dabcan wax badan baad ka akhrisay hanaanada dowlad ee dunida ka jira 4.5-kii wuxuu la yimid caqabad kale oo lama filaan ah taasi oo ah in meel walba la geliyo saxwa in qayb walba oo bulshada adeega bulshada ee habka dowladnimada 4.5-ka inuu galo taana waa mid khilaafaysa in dowladda si saani ah u shaqeyso saxwa marka ma jiraa xad loogu talagalay inuu ku ekaado 4.5-kana marka ay tahay qaybsiga awoodda oo ay tahay inuusan kasoo gudbin basically dadkii oo carta joogay oo Soomaaliyeed oo markaasna dadaal calaa itixaad waxay ugu talagaleen waxaan inay ku ekaadaan xubnaha baarlamaanka baarlamaanka keliya ay ku ekaadaan laakiin si aan lagu heshiin iyadana iyadoo dadka Soomaaliya maadaama inta dagaal dhacay dagaal lagu kala maqan yahay oo la kala cararay si dadka qulubtooda laysugu soo jiido in iyadana ilaa heer dowladda marka dhisaa golaha wasiirada bal iyadana in Soomaalidu si un macquul ah inay uga muuqato oo macnaha
iyadoo ma qorra oo golaha wasiiradu 4.5 laga dhiga ma qorra laakiin in sida golaha shacabiga ay u yihiin ayadana bal inay ahaato si dadka leesugu doono aqliga sheegay laakiin maxaa dhacay waxaa dhacday nasiib darro airportkan muqdisho ka soo maalinka soo degay markaad qeybta ka soo bixitaan ka soo baxdo wiilal yar yaraa jooga kugu soo cararaya oo borsada kuu qaadaya laba doolar saddex doolar wax saas leysaa wiil ka mid oon u malaynayo inuu reer baydhabo ahaa markaan fiiriyo accentkiisa markaan fiiriyo luqadiisa markaan fiiriyo he was a very nice guy nin fiican buu baan soo si saaxiibtinimo ah baan soo sheekaysanay intuu borsada ii soo sida waxyaaba uu ii sheegay waxaa ka mid a oo aan la yaabay wiilashaas oo borsooyinka soo qaaday erbar ka soo qaaday oo banaanka keenay in lagu qoray 4.5 meeshaas inuu gaaray yani meesha in 4.5 wax kasta lagu jaangooyo suurtagal ma aha waa sax 4.5 runtii hadda waxaad tiri xal ma ahne balse waa loo mooday oraha ah jirto laakiin hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay habaar dadka ku dhacay saas waaye dalalka iskandinavianka mid ka mid ah hadda dalka norway waxaa ka jira mashaakil masaajid la isku haysto oo la leeyahay 4.5 in loo qaybsado ayaa la doonayaa marka taasi haddaan ka gudubno aan dib ugu soo laabano xadka uu ku eg yahay awood qaybsiga 4.5 iyo heykalka dowladnimo la raadinayo siday isku qaban karaan haddaan la eegaynin qofka mudnaantiisa aqoontiisa marka hadda lasoo dhisayo lasoo xulay tusaalean baarlamaan haddii keliya qabiilka un la fiiriyo waxay keenaan oo qabiilka qudhiisa ay ku jiraan dad aqoonyahana ah balse laga yaabo in la riixan karo meesha laga saaro oo nin qori wata ama si kale uu kusoo galo golihii wasiirada sidoo kale ilaa iyo dadkani nolosha la tacaalaya balse goobaha dowladda tagaya sida garoonka oo kale soo ma ahan cudur fidaya oo aan suurageli karin in dowlad nidaamsan laga dhiso soomaaliya soo ma ahan wax sii caawin kara musuq maasuqa iyo nidaam xumada horta cudurkani waa nagu dhacay wuxuu nagu dhacay sida dadka uu ku dhaco sokorta iyo dadka uu ku dhaco dhiigkarka uu ku dhaco qofka hadduu dhiigkar ku dhaco hadda koor niman saaxiibanahaya waxaa ku dhacday macaana ku dhacay ama sukora ku dhacday dhakhtar u tegay markii adiga la baaray dhakhtarku nin caqli badan ah wuxuu ku yiri niho sukora kugu dhacday laakiin daawa leedahay oo daawa loo helay ninkaani nin wax akhriya wa wuxuu doctor waxagii daawa laga helay wuxuu yihi waxaa waaye daawadiisi inaad aqbasho inaad sokor qabtid ko daawooyinka lagu qoray inaad qaadatid waxyaabaha excess inaad samaysid cudurkaana horta waa nagu dhacay oo la dhaho 4.5 waa nagu dhex jiray dhiiggee lafahow galay daawadiisa maxay tahay marka daawadiisa waxay tahay marka kow horta dadkeena soomaaliyeed inaan yeelano national conscious ama dareen qarannimo damiir qarannimo inuu na galo horta inaan damiir horta yeelano oo aan ogaano intaanan beelaha inaan kasoo guurnay oo aan nahay qaran horta waa inaan ogaano nambarka labaad wuxuu yahay broblemka jira marka wuxuu yahay waa inaan ka shaqayno dhismo qaran oo sax ah oo dhibka jira wuxuu yahay 4.5 ka naftigiisu waa symptoms waxay dhahaan oo waa maxay qofka hadday xumad hayso jirkiisoo kulaha hadduu gaajoodo madaxa xanuuna marka marka la daaweynayo qofka marka oo qofka marka qofka madaxa xanuuno qofka yani waxyaa badanaa keena qofka madaxa inuu xanuuno laakiin mid major waxaaba gaajada in cunto la siiyo marka waxay tahay marka macnaha waxaa la rabaa symptomiska inaan daaweyno ma ahane meeshaan waxaa maqan state-ki oo saxda ahay dowladnimadii saxda ahedaa maqan marka waxaan ka dhiganahay dad oo dhahayo badan liidan tegaynaa waa soo dabaalanaynaa laakiin bacaadka ciidda maaragta ciidanka gadoobowanaa cidda biyaha ma galowhayna ciiddan ku rafashowhaynaa markaasaan nafteena waxaan u sheegaynaa biyaha inaan ku dhex jirna maadaama hirka aan maqlayna iyo huftay hagta badda marka meeshaan waxay tahay dowladaan la dhisin
haddii dowlad la dhisi lahay dhibkan waa laga dhicaya marka dowlad ayaa maqan dadku markaan dhaho saas aan dhowro dabcan marar badanna waa sheegay waxay leeyihiin ninkaanu nin mucaarada waayo dowladdu diidan yahay sababtu waxay tahay dadku dowlad ma yaqaaniin dadku waxay u yaqaaniin adiga ayaa waxaa lagu magacaabaa madaxweynaha maxamed amiin aa lagu dooraha gurigaanaad ku jirtaa number afar tigi ma kartid dadku dowlay ku yaqaaniin nin isaga oo maxamed amiin la dhaho oo xaruntan tv hirshabeelle tv ku dhex jira oo number afar tigi karin ayay dowla u yaqaaniin dowladna waxaa la dhahaa system dowladeed oo ka shaqaynaya dhulkii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo marka soomaaliya marka aan leenahay dowladda soomaaliya markaan leenahay waxaan u jeednaa soomaaliya maabay leedahay qofkii qaana saas jabuuti badda casibin geeska gardafoy soo deji xuduudda soomaaliya iyo kenya kenya soomaaliya marsiya soomaaliya etoobiya jabuuti dhulka u dhexeeya oo badle oo berril oo airs baysle maamulku inuu ku baahsan yahay ayaa la rabaa lan waa stateku wuxuu leeyahay wax la dhaho territory dhul dadka ku noolaay governing body wax wa xukuma oo qaanuun qoran leh oo fuli kara oo caalamka xiriir la leh oo albaab laga soo gala leh oo albaabu ka baxa leh dowlad kaasaa la dhahaa marka dadka waa u sheegaa soomaaliya waxaan dhahaa dowlad waxay ugu dhoweyd muuqaalkeeda ay laheed 1960 ilaa 1977 inta aanan dagaalka etoobiya aadin intuu dhexaysay gaar ahaan weliba intii dhexe oo markii uu militarigu xukunka boobeen xukunka waa boobeen militarigu laakiin soviet union ayaa la joogo dowladdii la sameeyey marka domestic orderka soomaaliya waa samaysanaya oo waa maxay lowya cabre ninka qof ku dilay systemka jira dowlad jirta waxay ninkaas dowlad soo qaban karta maxkamad keeni karta abaal marin karta nin mujrim ah hadduu gabar soomaaliyeed ku faraxumeeyo dhoobley waa la soo qaban karay maxkamadaa la keeni karay waa la abaal marin karay marka inta nidaamkaasoo kale ama qaabkaasoo kale soomaaliya laga helayo wixii ka horeeya dowlad ma ah saas darteed madaxweyne cabdiqaasim madaxweyne u ahaa waa ixtiraamaynaa madaxweyne cabdulla yuusuf alla yarxamuhu madaxweyne u ahay waa ixtiraamaynaa madaxweyne sheekh shariif waa ixtiraamaynaa madaxweyne xasan sheekh waa ixtiraamaynaa madaxweyne maxamed farmaajo waa ixtiraamaynaa laakiin shantaas madaxweyne midkoodna dowlad soomaaliya sida saxdan sheegaya dowlad soomaaliya la dhaho midkoodna madax kama noqon su-aal marka haddaanaha dadka soomaalimarkamaya sidii la rabay yani dalkii soomaaliya oo masalan kasoo qaad maxamed siyaad barre generaal oo xooga dalka soomaaliya xukumaya ahay habeen midoobow soo baxay xukunkiiyo u qaatay si aan sharci ahayn laakiin dalka soomaaliya markuu xoogay 69 october ilaa iyo inqilaabka uu ka dhacayay 89 ama markaan etoobiya inta dagaalka aan kusoo jabnay intuu dhexaysay 7 sano 8 sanadood si sax ah oo maamul dowladnimo maamulku inuu sharciga kama hadlaya laakiin maamul dowladnimo oo jira oo dadka iyo naftooda iyo maalkooda badbaadin kara oo qofku uu ka cabsanayo system dowladnimo oo soomaaliya ayaa wuxuu ka jiray geyiga soomaaliya inta marka xataa dowladda hore waa jiray lakiin dowladda hore waxoogaa daciifi ahayd laakiin idana waa aqbalaynaa almuhim 6 iyo 18 inta inqilaabka uu ka dhacayo inqilaabka hadduu dhaca kadib waxba lama xukumin waddanku fawdow galay dadka dhahay 9 ma dumin dagaalka etoobiya haddaan aadna soo kadib inta u dhexaysa marka dagaalka ka hor systemkii siyaasadeed ee soomaaliya ka jiray oo dowladnimo kaasaa dowladnimo ah waa in kaas markii la helo ayay soomaaliya waxay tahay dowlad intii ka horeysa waxa aan soomaaliya ku hayno waa nin oo xeebta fadhiya oo xeebta galangalanaya oo dhahaya waa dabaashtow haya oo aan dabaalanayn saas darteed annaga nafsadeenna yani hadda dulmigan oo hadda jira oo dhammaan la tirsanayo nafsadeenna marka waxaan rabaa inaan ogaano war meesha aan joognaba ma aha dowladdii oo bacaad baan isku rafinaynaaye ma ka shaqaynaa inaan inta buumo soo gadanno oo jaakadii seftiga soo gadanno badda galno oon dabaalanno ma ka shaqaynaa oo maxaan u jeedaa macnaha dowlad aan dhisno waa dhisi karnaa
sababtu waxay tahay dawladda waxaa asal u ahaa marka hore inaad heshid dhulkii iyo dadkii, dhulkii iyo dadkiina waa haysanaa, international recognition waa haysanaa, waxaa naga dhiman governing boardigii dawladdii dalka xukuumi lahaa naga maqan. Marka saasaa la rabaa soomaaliya inaan address garayno, haddii aan address garayno waxaan way baaba'ayaan. Markaasay 4.5 dulmiga, cadaalad darada, waxa socda dowladnimo xumada, laaluushka, qashinka, qurunka, markaasay dhammaanaya. Waan gartay daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa telefishinka Shabeelle, barnaamijkana waa madasha Shabeelle oo maanta marti ku yahay Doctor Xasan. Waa tahay Doctore, waxaan usii gudbeynaa waxaad ka dhawaajisay in 4.5-ka asalkiisii hore ee carta in ujeedkiisu ahaa in lagu qaybsado xubnaha baarlamaanka. Waan gartay iminka hadda waxaa jira Somaliland oo qayb weyn oo dalkeena ka mid ah, waa ay maqan tahay oo xitaa dowladda iminka jirta iyo Somaliland waxay kala joogaan darajo laba group ama laba kooxdo isla hadlaya. Sidaasoo ay tahay haddana baarlamaanka Soomaaliya qaranka waxaa ka buuxa oo ku jira xubno tiro badan oo waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, halkan aanan tegi karin, halkan aan saameyn ku lahayn. Marka muhiim miyaa in nidaamkaas uu sii socdo, waana maxay ujeedada laga leeyahay? Okay, horta arrintaas waxaan ka fiirinayaa laba dhinac, saddex dhinac aan ka fiirinayaa. Dhinaca koowaad wuxuu yahay horta markii la go'aamiyey in xubno ka tirsan ama ku dhashay deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya in lagu soo daro baarlamaanka, waxaa loogu talagalay in magaca Soomaaliya lagu ilaaliyo, in magaca Soomaaliya lagu ilaaliyo. Midda kaleeto waxay tahay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland marka la dhaho ugow, waxaan u jeednaa, uma jeedno Hargeysa burca, uma jeedno ee waxaan u jeednaa dhulkii British Somaliland la dhihi jiray oo xuduuddiisu waxay ka bilaabataa inta dhow meeshaan markaad dhaaftid Burtinle aad joogtid ilaa iyo kilimaha, ilaa markaasu aad toos aad socoto Boosaaso meel dhaho qaaw oo u jirta 15 kilomitir, wixii ka kaxiga galbeedka iyo koonfurta Somaliland marka la leeyahay horta intaasaa loo jeedaa. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxay tahay Soomaaliya marka la maqlo sida villa Soomaaliya loogu yaqaano, ayaa Soomaaliya haddii la maqlana waxaa loo yaqaanaa Hargeysa loo yaqaanaa. Waa dhibaato taagan, waa idin tan aan usoo laabanay. Marka Soomaaliland markaan dhahno dadka Soomaaliyeed, su'aal waxaa ah macnaha dadka Soomaaliyeed ee dhammaanteen walaalheen ah ee British Soomaaliland ku nool dhammaantood miisku raacsan yihiin inay Soomaaliland ka go'do Soomaaliya? Jawaabtu waa maya 100%. Qaar ka mid ah, qayb ka mid ah qabta, waa qayb muhiim ah, waa qayb muhiim ah, qayb muhiim ah ayaa waxay qabtaa inay Soomaaliya ka go'do British Somaliland. Laakiin dadka oo dhilkaas British Somaliland oo la dhigi jiray oo markii lixdinkii qayb ahaan loo keenay iskuma raacsana. Haddayna isku raacsaneen marka intii ogol inay Soomaaliya ka tirsanaadaan in la keeno saxay ahayd. Midda kale waxay ilaalinaysaa frameka oo qaranimada ama territory integrity-ga. Wadajirka dalka markaan territory integrity aan leenahay waxay ka kooban tahay laba qayb oo physical, dhulka nafsadiisa. Laakiin su'aal baa jirta, sidaynu ognahay habka dowladnimada marka dadka wakiilada ah lasoo doorto waxay meesha ku fadhiyaan halka lagu soo doorto, waana inay saameyn ku leeyihiin meelaha laga soo doorto. Waa soo socda taas. Marka hore kusoo diriddu horta waa saas sax ku tahay. Arrinta muhiimka ah waxay tahay markii ay yimaadeen oo dadkii xubnihii lagu soo daray, dabcan xubnihii xagga core group-ka ahi ma ah. Markay laakiin intay yimaadeen ma aysan gelin struggle iyo halgan oo ay uga shaqaynayaan xagga keliya ma ah. Inta fiiri iyagii nusad buqtay, aniga haddaan Hargeysa ku dhashtay oo aan Xamar joogo oo aan Muqdisho joogo, intaanan Hargeysa iyo Xamar isu keenin waxaaba layga rabaa inaan Xamartaan lafteeda isa Soomaaliya, anigu anigu waxaan markaas waxaan ahaa Soomaaliya ah. Aniga masalan dadka lagu tilaa ahay koonfur Soomaa sax, haddaan baxo oo aan taga Hargeysa tago, Hargeysa waxaa layga rabaa inaan uga shaqeeyo sidii aan uga shaqeyn lahay Muqdisho. Marka dadkii oo iyagana xagga ka yimaadeen oo markay inta yimaadeen la rabo inay uga shaqeeyaan sidii Soomaaliya, ugama shaqeynayaan, la'anno kuwa inta ku dhasha laftigoodii ayaan ka shaqeynay.
haddii aad tiraahdo kaalaya muqdisho oo muqulayn horta markii hore taada soo xalli muqdishana markaas tabar ay u wacdo ogeh u tiraahdo hargeysa kaala mabal hoo muqdisho idaab isxalila idaab isxalila tabar laakiin su'aalaha taala marka meeshaan taala muqdisho in la xalliyo dadka reer muqdisho keliya mas-uul kama ah waxaa la rabaa reer hargeysa si fiican ii dhigista maanta fariin culusan dira reer hargeysa waxay yidhaahdeen waa nimidoo waa idinka soo tagnay waxaan u sheegayaa anigii adiga haddaan maqsin furano ama igoo maqsin dhan haddaan dukaan isla furano habeenkii inta kala tagno sadexdi intaad dukaankaa tagto qaybtaada inta qaata bixi ma karti waa inaa iyadu xisaabtano marka reer hargeysa waxaan leeyahay reer hargeyso waxaa idiin fiican sida soo socota kaalaya muqdisho kaalaya ama hargeysaa laydin kugu yimaado aan xisaabtano xisaabta aan xirno markaan xisaabta aan xirno amgas ama aan isla joogno ama aan kala baxno soddon sano ayaad waxaad hadda hargeysa waxay leedahay waa goosanay maxaa usoo kordhay waxaad usoo kordhay soddon sano kalena saanay ahaanaysaa marka maxaa u fiican waxaa u fiican inay ogolaadaan in laysla fadhiisto xisaabtanka oo ay markaa laabi noqoto midda koowaad in xataa haddii la kala baxayo iyagu ay teeranka qortaan ugu kala baxayo haddii laysla joogana ay kala qortaan midka sii fiicanaa jirta waxay kari karaan reer waqooyiga soomaaliya inay reer soomaaliya hargeysa ku casuumaan dowlad u dhisaan dowladda soomaaliya in lagu dhiso hargeysa oo markaas hargeysa laga soo dhaqaajiyo oo koonfurta soomaaliya lasoo aadiyo oo soomaaliya ay qabtaan tusaale ahaan eritriya marka ay ka go-aysa etoobiya maxay samaysa waxay samaysa eritriya intay soo baxday oo ciidanka tigreega iyo ciidanka eritriya waxaa xoog badnaa ciidanka eritriya xoog badnaa intii aad sababo qabteen oo tigreegii maamulka u dhiibeen ay yidhaahdeen ilma adeerayaalo meesha aad sabab aad waatana waa haysatiin nafasaxa markaasaa la fasaxay marka hadda reer waqooyiga walaal reer hargeysa maxaa u diidayay inay dowlad noo dhisaan dowlad saxa oo kadib soo shaqaysa markaas haddii aan isla joogaynana waa isla joogaynaa haddii aan kala tegaynana annagoo walaalo ah oo diris haddaba kana jabuuti waa jecelnaa donaad madaxweynaha jabuuti iyo dowladda jabuuti 200 oo soomaaliyo 5 qaarad ka timid macal soomaalida etoobiya soomaalida kenya yaa nagula casuumo jabuutian joogno madaxweyne ismaaciil la soo joogno lasoo sheekayno cirqiga soomaaliga wixii aan fici lahay baan kasoo wada hadalna ayagoona waa kasii ficnahay si wanaagsan waa tahay inta badan 4.5 waaye marka su-aal kalan doonaya inuu ku weydiiyo oo muhiim ah habka hadda waxaa soo dhow doorasho oo 2020-2021 marka waxaa iminka iska noqotay wax in la saadaalin karo cidda iskaleh labada kursi oo ugu sareysa dalka marka point 5-ka eedi doonaan ha tirsadeen daaqadda ka saar foorka laftigiisa haddii xal uu ahaa cadaalad dare kama jirta haddii goor horeba labada kursi ugu sareysa laba ka mid ah foorka loo saadaaliyo oo isku bedbedelaan marka taa iyadana ka waran taasi waa sahal taasi waxay sahal ku tahay weli meeshaan waxaa socda dhaqankii geelaydaa socda dhaqankii geelada markau socdo waa kuu sheego waxaan ku dhahay beerilaydu 61 leeyihiin beesha kale oo shanaadna waxay leedahay nusay leedahay saddexdan geelayda ahu waxay leeyihiin min 1683 leeyihiin geelayda laftigooda maxaa ku koobay labada xil ugu sareeya laba ka mid ah saddexda laba kamid waxaa ku koobay kow horta waa geelay sifa udhigas horta waa geelay oo wax ayagaa doon ayagaa isla rabaan midda kaleeto number ay ku qaataana waa haystaan oo isugu hiiliyaan ogsoonow oo hadda fiir waxaan ku dhahay saddexda geelay waxay haystaan 181 haystaan baarlamaankana kursigiisa waxaaba madaxweyne waxaa lagu qaadaa 1439 lagu qaataa hadday iguweysu tegayaan leanna waxay rabaan inay meeshan ku haystaan monopoli ay rabaan inay ku haystaan waana ilaa inta lestrilin hoshu saasi ahaanaysaa sababta waxay tahay saasi iska dhacdhiciye iga iska dhacdhiciy madaxooday ka keenay marka haddii horena waa ugu soo martay oo hadii geeli hore hasha ayagaa soo listeen oo marka horeba hasha ayagoo ayagal
هش ايجا مكتا ايجا لسنة يمكدو ايجا كلمود لسنة عانا ايجا بس ايجا عباية ولا باشا سنة دان وحبالها هاجرين ولا بيريلي دانا وحبالها هاجرين بقول يشن يطبان جنرال صوماليا ضدك الصوماليا بقول يشن يطبان جنرال اويل او صوماليا ايا درجة جنرال وصار ضد كان بيريلي دا هل حبي كلها هير بلدك ما كان سدح كلها اما افر يعني almost بكل يطبان جنرال او صومالي كل جيلي او يجلف تقول انا كلابدنا اوف يجلف وسحوري وسدعي اوكي ودن كان مركو دمي بكل بحولها افرتن يشن دبلوماسي او سدح اي تاي كونسلر افرتن يلا بان اي سفيرتها تقريبا صدن يلح اما صدن يتضب السفير يقنصل جيلي اسكاله ودن كان وسديه تمن قبل سديه تمن غفرنر لها سديه ايه تمن كغفرنر ايه دلكانو او لهاي almost almost تضبه ايه تمن امي لحي تمن جيلي اسكاله تلياش ايه دمان اسكداف ديفشنه ده اسكداف غاسسك اسكداف نوتوين في اسكداف ورد اسكداف ايه قليو لكن لكن ايه قليو مش هستي مركا ايه قليو دم اي مش هستي ايه قليو استيقان بقى انت كلا وحبو بيقانين بقى وان كرتي داوديال ولي وحنو برتن كاكي جرنا برنامج كا داوديال ولي برتن وحن كاكي جرنا برنامج كا مدرسة شبالة هل كاد نقل سعوتان وتلفزيون شبالة خيبا هدن بي برنامج كاين مركا نوجود بينا وحاي منك سعوتا دكتور حسن الشيخ علي نور دودك تاغن حبك دورة الصومالية يس مركا وحلو دوديا إن قف يعود صورة قلتها هاي قارو حكدو ذا يان هبكي أضياش سوحل تانك إن لو لابتو حسبي سياسة ذاك هدي أد سي دران ريسو أو أد ست حدر له أدو في ريسو هبك أقول دو الدورة شد يكون دعي كرتواكي أنا قونا أك دادك كدو ذا عد يقف وحي تسال أسوى قاتان ودما بدن الدورة شد هذا أفغانستان وكالي وان سومالي كل إذن حق قبيل حق هوب حق كوحاه هو بيساني إني كسور قلي كرتو مالك هبكي أقول دو هرتا وحان هيسان لابا حب أو مد أي دهان ليس كفوران يمد أي دهان ليس كحيران يهبكي أضياش أو دقنك أو يكون نوع سو استعمال دل كان والأوجيا هرتا إن انت دادك صوماليا صندوق ميلك لغو صف قلن هرتا إن أن يأدوك انت خط فرطة نلو مريو إن السعوديني هرتا قفك استو أوجيا وعلى ربا إن عقل بشقي عقل بإنو شقي وانا كان حد يدا دي أفغانستان أي كد عضي عراق أي كد عضي ما يهرت أنا جا عراق لم بدين عراق دولة كجرت عراق دقالها كجرا لكن عراق دولة كجرت عراق دك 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 أقوان لواي دك وحنا قرا وحنا أقري ودقن واي عراق حول لك تم قبان جورا مقبان غير بادي مقبان صح واي عرب أو سنة يا عرب أو شيعة يا دك كرديين أو سنة واي يا دك ماينورتي ورر الإسلام اللي كجران أو كد دقال ما يا دك واش يقول دورش جيب مكت يقول ما بقي لا مكت بس هو بالوجي يقول عود هو هول كلام مكت لكن دك عادي يا دك عراقيين تاو وهاي هستهم أيدي هسا أكسنو دك عراقيين تاو دك قرن أو أيدي هست أو اللي يقان أو مواطنين هواي أو دولة الهنجري أو دولة هواي سيدنا وكلام ما ما كان نقول ما قياسكم كوان أو متقن أفغانستان أو سيدنا وكل عمل ومتقربان ومتخلفين أو فعود كيرة أي حتى نفس الضوضة وحي نورسي دويين أفرق أي بدو أي نفتوض نمن وحالة ده باشتو على ده بيري دقي نمن وحالة ده داجيك على ده ميري دقي نمن وحالة ده أوزبك ميري دقي نمن وحالة ده هرات كل كده دقي كل جود أي جنة نمن كده قال ما ينتان كأهين magaalo iyo kii joogan waa qorin ID leh adigu ma haysta ID ma haysta sak oo dowlad ma haysta ana ma haysta hadii Soomaaliya aniga oo doktor ah aanan ID haysan dadka saf saf inta gelin waa kanay saf yaa geli kara xamar waa kuma ninki isu keeni kara kun qof xamar meel joogto oo dhig kara inta saf gala sanduuqaas ku codey qofka dhig kara waa kuma mid kale Afghanistan صدق كل أمريكا نجمع يعيدنا جوكت، يوروب أنت سو عيدنا جوكت، أيجا نفس دوا وحالات لسه بقول كل أسقريا لوجس أفغان سالوجس، أنا عيدنا نو ما لسنا
وحقاً يوان إسكا هو متحتويد إيو دكدي إيربورك وردية نوتوك أنا قاعد إيدك الصومالي أول دلك أفغانستان ميل كستعيد لك الجوغة أكتجوغة صح واي ساستهن رفضاك بعد ما آتو إسو صعبك صح واي وحوادة عن تورتور غير حوادة عن لكن دلك أفغانستان دولة شاملة يعيدن كأجنبيك أو ميل كستجوغة يعيدن كود 100,000 هستان أول هو بي وعيدن هو بسريد جوغان صح واي نمانك الداليبان وادق على مايان كو حكا لوادق على مايان أي ساجوكتا لكن أكسونو أفغانستان سكوب بني أنا قل أنت تيجي سواء كنا حردي هيلو هنا اللي سوق حوا يا أما رحت حمر أنا حسابتين واقع قف كل قف يسوق كين كر أو ميل قلي كر ما بجربه وحنا دكتور قف لمبا ويسيس إن الصدر هذا وقاعد قف كم ماش هاس تجا أسام مسؤول كأو يسوق كر حبيل الصبح ويسيس يتجا يشك قف تجا أسكت على تجيب بتاعته لكن العراق اللي افتقدوا الاسكو هند ذاي وفريماس مايا مايا العراق دادكو اي ديلي وادات قران سيدي انو كلاما وادات قران مركا انا قد اعلم منها مجرطة وصول الله مركا ليس كافران اي ليس كافران انا مركا ان اقريستي ارتا بارنبانكو ارن كان سفي عن اقودو دي يعني مركا بارنبانكا قليل بنا اوهايا سابتو حيث هاي ايوغو قدومي شرعي لا ايا قدومي يهودي ايوغو اسو جيدة او ساس افرنية agudubiyuhu lug horjiide markaas waa faatixada umaray waxaan dhakoon waa dhinteen laakiin da maalmaha wuxooga waxaan u jeedaa gacmaha lugay nuxnuxinaan manaha nool ku soo laabarta si fiican markaas u doodeen markaa laakiin waxaan rabaa ninka oo hadda aniga markii aan aragtida jirta markii aan fiiri aniga waxa ila fiicnaay nin waxa jira oo aniga asigana isma naqaan laakiin madaxweyne nimidiis hogaa dalil aan ka qaba sidii lagu sameeyaan sax ahayn laakiin darrada uu fikir fiican sheegay waan ninka la dhaw lafta gareen horena waa u sheegay dana waa sheegay madaxweena lafta gareen wuxuu yiri doorashadii dhacday 2016-17 dhacday aan qurxinno dhah tii aan qurxinno dhah oo aan wanaajin oo macnaha sidii ay ahayd aan ka sii fiicnaa habkii wadadii loo maray aan ka sii fiicnaysiino waa sii sheegay wuxuu dhahay waliba hadii shalayto aan ku dooranay koonfur galbeed 7-7 dhibaatan laga doortaa u dhahay bay dhaban ku dooranay markaan aan geyno u dhahay qayb kamida xudur qayb kale aan geyna markoo dhah arrinkaas arrin aad u fiican sababtu waxay tahay waxay sheegaysaa aqliga hadii 2012-kii doorashadii xamar aan ku qabanay 2016-17 aan maamul goboleedyada aan geeynay 2022-23 aan gobolada aan geeyno in sha Allah 2025 degmada geeynina degmada qofii cod markaas ayay adigu taqriiban maybe 28 ama 30 dalkuna waxaan rajaynaynaa inuu sidan ka fiicnaado oo isbeddel dhaco oo dadka Soomaaliyeed ay hoggaan fiican helaan oo dadka isu keena oo dadka yacni wada hadal siiyo oo ah macnaha dawladdii la wada leeyahay oo aanan ayna sii socon sida hadda aan nahay oo kaleeto oo macnaha ah waxa uu eeg finance ama qarbudaad siyaasadeed oo kale hadda dhacaayo oo wixii dhan la kala daadiyay oo ama wixii la kala daadinayo ama la qasaayo ama la faragelinayo oo inaan xaaladan ka baxno oo aan hanno wax la dhaho kan gaar siyaasadeed oo aan macnaha aan ogaano marka jawaabtaadu waxay tahay midda ugu dhow waa fikirka kasoo yeeray lafta gareen yes midda ugu dhow waxa waay midda kasoo yeertay waaye madaxweyne lafta gareen sidaasan aniguna hadda kadib dadka u sheegi doona una sharixi doona aan ku raacsanahay madaxweyne lafta gareen wixii hore aan yaasiga naga dhixiyeena waa ka heshi doona laakiin waa inuu hawshaas asaga laftigiisa oo ka dhabeeyo oo inta qol lagu xirto lafta gareen lama rabo in inta qol lagu xirto laga bedelo lama rabo laakiin dacaydani ah dad baa qol lagu xirtaa iyo dad baa isbahaysa waa mid weligeed soo jiri jirtay dowladda hadda dowladda ka horeysay laftigeeda maya mar wixii aniga waxaan leeyahay keliya madaxweyne lafta gareenow ilaahay min raga kaa dhigay sida aad sheegtay oo dadka soomaali ay dhegaysteen warkaas waa ku farxeen saaxiibow arrinkaas ku adkayso oo birtiyaana war kale ka maqlay waa tahay daawadayaal halkan aynu ku soo afmeeraynaa wareysiga waan idhaahda barnaamijka madasha shabeelle oo maanta marti ku ahaa doktor xasan sheekh nuur madasha shabeelle
waa madal inta badan aynu ku casuumayno dadka aqoonyahanada ee saameynta ku leh habka bulshada. Insha allah doctor, aad baad umahadsan tahay. Maay balaasha tan iyo kulantii dambena waxaan idin leenahay aniga iyo doctorkaba sidaas ii nabadgelyo.